بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ما أنت أو أي تاريخ تتحي أفرت بشا صدحات لبدا كنية لباطن قد دا وسيرك وسارة دا وحبرشادة يساين اسكام دانا أحمد محمد ديلي طور روح الصاري هبنتا سقنانشها يسحنانشها شهادوين كمشرحين تاو ترتمى يقول اياش الديغان كإيا وكيل لدا قد دا سوحي ما أنت شر لقى الشي كود عاي هبكا أونلاين كإسونكا damaan gudoomiyeyaasha gobolada 14 ka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxa halka lagu kala qaatay awaamir iyo qodobbo muhiim ah hubinta saxnaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka ugu horeyn waxaan halkan uga sheegaynaa damaan muwaadiniinta maagan inay musharrixin u noqdaan doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada in xareynta shahaadooyinka مشرحين لبدا دورشو ترتميا اي حرميسو مالينتا خميستا اي بشا مارج تهي كوبية تمان لبدا كونيو كوبية لبعتكا وخميستا مانتا خميستا مركا مددا انتا كوه الرئيسا مشرحين تا كشرحان سيدي حالا باتكا دقوة دورشو يكوة كشرحان لحدا قبل لوغو عودين اي دورشو دا قولها وكلية جمهورية سبال لان انتا با واحدة بس عدسين ايا اي كو حرين كانان ساعدها الشقادة اي لشقيو اي تدوما الى لبدا الدهور نبو ay ku xareen karaan shahaadooyinkooda xafiisyada waxbarashada ee ka furan degmooyinkaasi goboladaas guddidan wasiirku waxa uu saaray saxnaanshaha iyo sugnaanshaha shahaadooyinka inay hubiyaan waana shaqo markii horeba ay wasaaraddu qaban jirtay guddidan waxa gudoomiye ka ah gudoomiye Daawud Axmed Faarax gudoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka certification and examination board waa isaga marka waa shaqada mar walba xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo wasaaradda waxbarashada jamhuuriyadda Soomaaliland ay qabtaan mandate-kayaga iyo role-kayaguna wax kala maaha inaan musharrixiin kala xullo oo awood ma lihin mandate-kaygu waxa weeyaan inta sharcigu noo saamaxayo waxaana weeyaan in la hubiyo shahaadada uu sito muwaadinkan doonaya inuu doorashadiisu taaga ma tahay mid sax ah mise maaha waaba inta bismillaahi raxmaan raxiim salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam marka hore ilaahay baa mahadla subxaanahu watacaala kalidii ilaahay waxaan uga mahadnaqaynaa nimcooyinka iyo nabadgelyada iyo iimaanka iyo islaamnimada uu ina siiyey iyo caafimaadka alxamdulilaahi rabbil caalamiin cid kasta oo caafimaad dar haysato iyo qof kastoo islaamo cabanayaba ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cabatin tiro ujeeddada aynu halkan isugu nimid maanta waxa weeyaan bal in aynu bulshada iyo dadka aynu u adeegayno ee aynu mas-uulka uga nahay waxbarashada aynu gaarsiino xog taasoo ah in xildhibaanada iyo dadka sharaxaya golayaasha imika ay diyaarka inoo tahay doorashadoodii inay meelaha ay shahaadooyinka ay geynayaan in wasaaradda waxbarashadu ay u soo dhaweysay oo qof walba deegaankiisii iyo degmadiisii loo geeyey gobol doorashooyinkii iyo degmo doorashooyinkii ayuu xildhibaan waliba geynayaa dokumentkiisa sidii wasiirka wasaaradda waxbarashadu sheegay si dadka adeega loogu dhaweeyo taas waxay keentay in maanta oo khamiis ah aanu shir la galno khadka ah dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka iyo gobollada ee waxbarashada oo dokumentiyadii iyo adeegii ay siinayeen xildhibaanada doorashooyinka isu sharaxaya ee gobolladooda iyo degmooyinkooda aanu maanta ku kala warqaadanay halkaa gudoomiye degmo iyo gudoomiye gobol oo kastaana uu fahansan yahay diyaarna ay ku yihiin dokumentkii iyo wixii uga baahnaa inuu xafiiskaas uu qabto taasaa keentay in wasaaradda waxbarashadu ay aad iyo aad iyo aad muhiimad u siiso inay bulshada ay u adeegayso mar walba u dhaweyso adeegii awal hore waxaa dhacaysay qofka shahaado loo tasdiiqinayaa dalka meel walba ha ka joogo waxa uu imanayaa xafiiska imtixaanaadka haddaba maadaama oo bulshadii imika tasdiiqinta ama sugnaanshaha shahaadadooda la eegayay ay tiradoodu badatay ayaa keentay in qof walba ama xildhibaan walba ama musharax walba loo dhaweeyo adeegii taasaa keentay in maanta halkan aanu idinku sheegno warbixinta 11ka bisha ayay xirmaysaa waxaanu ugu bishaaraynaynaa oo aanu ogeysiinaynaa in waqtiga maanta laga bilaabo ilaa 11ka bisha in ay u furan tahay inay geeyaan dokumentiyadooda iyo shahaadooyinkooda oo asala oo aan koobi ahayn waxaa ka mas-uula gudoomiyaha waxbarashada degmada iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka marka uu goobta tagana warqad buu saxeexayaa wax alleya wixii shahaadooyin uu dhiibay
ينو عايهين يتردو ده ورقد ده سوق عادنا يا حدو طوله مرك اللوع علينا يو دكومت كيسي ورقد دي سي أمبالو حسابين يا وحي دكومت لغا قاري سي مادامو شهادة دي أصل كهي لغا قاري قفك آني دي حدو قلو من إن شاء الله ولاي وحان كبرينا إنو لحي نغاسترو هاوش أسان ما انتهي دنكو يادني آدي ياد بدو ما تنتهين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.